kulan waxaan daawadayaal soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka qodobada daawan doontaana waxaa ka mid ah kulamada gaargaar oo Axmed Madowe ka bilaabay Kismaayo iyo beesha Farmaajo la kulmayo dawladda Soomaaliya oo la ogaaday inay bunbuninayso taageeridna siinayso fikirka xagjireynta iyo dagaalka Sheekh Umul oo sii xoogaystay taageero badanna helay Axmed Macalin Fiqi oo ku eedeeyay Sheekh Umul in dalku uu ka sameeyo wax ka weyn Al-Shabaab iyo Xisbul Islaam habka baaritaan cajiib ah loogu sameyn karo dilka almaas oo loo ogaaday taabid oo dalbaday in saddex su'aal oo degdeg ah laga jawaabo UK oo si adag uga hadashay xariga siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliland waxaa kaloo daawan doontaan Turkiga oo gacanta ku dhigay sargaal sare oo kooxda Daacish ah qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan u diyaar garoobay saaxiibayaal marka la kulan wacan fadlan hadii aad ku cusubtahay subscribe saar ku dhufa gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu wararkeena baahino aynu ku bilaabnay kulamo gaargaar ayaa ka socda magaalada xabeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose kulamadaas waxaa wada siyaasiyiinta taageersan Axmed Maxamed Islaam Axmed Madowe oo magaaladaas ku sugan dadka lala kulmaya waxaa ka mid ah siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee gobolka Gado xubna sarsare oo ka tirsan beesha gobolka Gado ayaa ku sugan magaalada Kismaayo waxaana ay u badan yihiin odayaasha dhaqanka kuwaas oo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madowe uu kala hadlayo arrimo badan waxyaabaha isla soo qaaday waxaa ka mid ah in ciidamadii ka goostay Jubbaland ee gobolkaas Gado ku sugnaa ay dib ugu laabtaan Jubbaland dowladda federaalka Soomaaliyana aysan wax taageero siin waxgaradkaas oo ay taageero siiyaan Axmed Maxamed Islaam Maxamed Madowe waxgaradka qaarkood ayaa la tilmaamaya in gabi ahaanba ay ka soo horjeesteen arrintaas waxgaradka gobolka Gado uu la kulmay Axmed Madowe waxay ku eedeeyeen inuu beesha dagaal gaar ah kula jiro sida daraadeedna aysan aboonayn inay taageero muujiyaan taas beddelkeedna taageero dhabaysiin doonaan wiilkooda ay kala jeedaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo geesta kale Axmed Madowe waxa uu waxgaradka kala hadlay in ciidamadii Itoobiya ee gobolkaas ku sugan ay ka saaraan sidoo kalena ay u fasaxaan in gobolku u tago madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo qaybo ka mid ah gobolka Gado ku xaniban arrimahaas oo dhan waxaa la tilmaamayaa in waxgaradka Axmed Madowe la kulmay ka soo horjeesteen balse hadda uu si dhaba kaga dhaadhicinayo uuna la kulan siinayo xubno sarsare oo isaga taageersan oo beeshaas ka soo jeeda beesha waxaa la tilmaamayaa in hadda garab buuxda ay u muujinayso madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidoo kalena ay ka soo horjeedo in Jubbaland abood badan uu ku yeesho Axmed Maxamed Islaam Axmed Madowe dowladda Soomaaliya doorashadiisa ay ku tilmaamtay mid aan xor ahayn 22-kii Agoosto doorasho muran badan dhalisa ayaa waxay ka dhacday magaalada xabeedka Kismaayo doorashadaas waxaa markii saddexaad ku soo baxay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madowe xubno badan oo mucaarad ah oo musharaxiin ahaa ayaa magaalada xabeedka Kismaayo ku sugnaa kuwaas waa loo diiday inay ka qayb galaan doorashada balse iskood ayay ugu dhawaaqeen doorasho kale oo madaxtinimo ay ku dhawaaqeen waa Cabdirashiid Maxamed Xidiga Cabdinaasir Seraar Maax Seraar Hoose waxay tilmaamayaan in Cabdinaasir Seraar Maax uu tagayo gobolka Gado halkaas oo uu ka bilaabayo gulf colaadeed oo ka dhan Al-Shabaab uuna doonayo in Al-Shabaab uu ka saaro qaybaha yar ee kaga sugan yihiin Gado uuna u soo gudbi doono Jubbada dhexe Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin gabigeedna gacanta ay ku hayaan intaas kadibna uu doorashada Jubbaland ku qaban doono magaalada Buule arrimahaas waxaa la tilmaamayaa in dowladda Soomaaliya taageero badan ay ku siinayso xaaladda Jubbaland ayaana hadda muuqata tamid si cakirnaanaysa iyadoo laba garab ay u kala jabayaan maamulka Jubbaland garab taageersan madaxweyne Axmed Madowe iyo garab kale oo taageero u muujinaya dowladda federaalka ee Soomaaliya wararkaas marka aynu ka baxnana dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeeyay inay buunbuunin cad ay u muujinayso fikirka xagjirka oo ah midka Al-Shabaab dalka ay kaga dagaalamayaan xildhibaan Maxamed Salaad iyo dowladda waxa uu ku dhaliilay qaabka ay wajahayso muxaadarada uu Sheekh Maxamed Cabdi Umul qorsheynayo inuu ku qabto caasimadda muxaadarada Sheekh Umul uu ku qabanayo garoonka ciyaaraha injineeriyadiisu iyo kacdoonka Ahlusunno natiijada ka dhalan karta nabadii nolol miis weydiiyeen ayuu Maxamed Salaad ku yiri qoraal uu soo dhigay Facebook-ga Maxamed Salaad ayaa yiri sida indha la'aanta oo hay-adaha amnigii warbaahinta dowladda loogu isticmaalayo buunbuuninta Sheekh Umul waxay daliil cad u tahay sida fikirka xagjirka ugu sii dhex xoogaysanayo hay-adaha dowladda Soomaaliya ma jiraan wax cadeema madax bannaan oo taageeri kara hadalka Maxamed Salaad oo ah fikirka xagjirka uu ka sii dhex xoogaysanaya hay-adaha dowladda Soomaaliya sidoo kalena isna ma uusan soo bandhigin cadeemahaas xildhibaan Maxamed Salaad ayaa sidoo kale Sheekh Umul ugu baaqay inuu jeediyo muxaadaro uu ku waaninayo kooxaha xagjiriinta isqarxiya Sheekh Umul haddii dadka Soomaaliyeed wax anfacayo u wado anigu waxaan qabaa inuu waaniyo waxaan ugu sheego kuwa ummadda Soomaaliyeed maalin walba qarxinaya ee daliishanaya fikirka xagjirka ee isagii saaxiibadiis horey oo abuureen ayuu yiri kuwa culimada sheeganaya ee hoteelada Muqdisho dowladda u jiifana waxaan leeyahay Sheekh Soomo waxa uu aaminsan yahay uu difaacanaya ee idinku haddii aadan Allah ka baqayn walba ummadda ka xishooda ayuu sii raaciyay xildhibaan Maxamed Salaad
جيستي سيس نوحا غاشان كودرو ريشا قمول حلوان أحمد معلم فقي أحمد معلم فقي أي قرال وصادي جاي برتيز فيسبوك وحاو كقالي هذا الوجيري شيخ محمد عبد أمول صنات كيلو كن سقالي التوان ماركيو مدحوين النقضي شيخ شريف كاسو شيقين وها هاليس كدران هوبكا وحان قيريا إن إفتي شيخ أمول سندي لوضو كوني سيدي دي لوضو كوني سقالكي ماركي شيخ شريف حكم كو وخبصدي إنو كقطر سنة نوعي دي هوبكا يستعماليين كو حال شوابي حزب الإسلام ودولد الصومالية وديد لغو بيقاي وحان قيريا إن إفتاس وشدالوها مورال كويلش منن هباب سنة يومد حسوقي دانكا كلنا دولد عيدما ديد اللين يي وحان قيريا إن وداد كاس إفتي سو نيرو بيكاسو ديريي إن توبانان كون وداد مسلم آه إي قد كوز تيسو جيران عرور بادان نايو أغون تومين بربران تيداد يدبودع ومداد ووين نوصو وي وحان وقدن بينو غاين إفتي إشا قمول يوكو بكالو نيرو بيكو كلا سوغان أي كمي ديهين عشرة دار شباب كعسب تاو بارادا مسكح دقيدة يوم من الهبابين تيلا سيو إن كستو إسبدل إكران وداد دي أفكار تقالين تكفى فينا يعيد لما عامشا عيدة مدامسوم أيغو ودما دا يكونو ليهين لوجي هاي عدنا إن داد كاليبانا ونقضي إفتاس إيه تبشكل يوسو قد بيان أو يسن دعوت كالفورين هادنا الإسكود ديو إن للأف خبتو بحانو واركاين إيقل دانتا هاي وداد دا وحي سمينا ياهي موقتين نبكو مدى كسو غاري إفتيسا أي كالوين تهاي كوحني مدى أيو يري أحمد معلم فيقي وحواد الكيسة كسو قبق بيهي شاقوم الإفتيسة لبكو ونوغي استي دولدي شعب صوماليا دهان وإنو مدهور تيدو وكاقع عذر دارا وليب إساقو تاغير ومدح ده فيلو صوماليا وعيد مدامي صومو غالا إلالي نيان لغانا ياو ماشي ومحاضرة دكو قبان ايو إن أيغو إلالي نيان كوي ومرتدين تكوت الماما يري أحمد معلم فيقي ويا يوركو أم المركة إنو كباحنا يوسف قراد وحوصاب من ديجي حبك بارتان عجيبة لوو غان كرو عدد دي وزير كيوري عريمات دي بدو سوماليا يوسف قراد عمر ايا قرالو برتي سا فيسبوك سوريقا واحو كاقال لي عبكا باريتاني لغو غان كرو عدا سوري دي حبد دي لغو دي لالماس المن لما فضو دي سن كرو غيري دي الماس يقوب تي حبدو كدي شي الماس اللاو نحريستو ربي هاو هويو جنة دي فردوسو واو احنرشي سلا دافية سوغو عردونا والي دولال قويسكي ساعي بدا فراء بدان سمير ايمان الله كسيا يوري ورين يوسف قراد احو كدي بيري قوبت واقودا احن دابكا لغو تلمامين اللو الاليو كما فوق النباها يدياردوه كاروران مركي كعيان اي مركي عقد اختاني وليبا هول لغا دورتي لو مدحويني لو قدومي بارلمان وعلى مهوران ان لسميو بارتان سحا علمكو قطمو سوالا معقول كي تاغنو هلي جبابا لبورين كرين هادي قلن كحقيقة دون كي جيريد دوديد لغوهايو حاجة شدا اي حبادو كاقا شي جيرك الماس لانه هلي جو غاي دولكا كسر اي سميش اي حبادو اوغو داعدي وحافوظان اي ان لهلو بارت اي حبادو لولكو ودعي لهايد هادي آن اي الماس كودعي لهانيو حاجة شا دولكا اي لسميسان لهايد مركا انت اصل هلو مدي بدنو ان قياس حسابكو قطن تلغ سارو جهاد اي حبادة كتي مدي مرينكا اي هودة كسو جيحد هالكو اها حبادة ما داما لها يو حدي لو ابتريو او لو غادة نو عقريق اي كدعدو مسافة اي غاري كرتي حوارا اي كو سفري كرتو لنو جي اي برتا اي دولكا وقول لعي لهايد يو حقشا اي كو دعي لهايد وحافظان اي سين لغرتو هالك حبادة اصلغ سوري دا يري جو غي ان لسارو مدي بدنا وعبر kursiga gaariga ee fuushneed uu ka saray dhulka oo lagu daray joogeeda fadhiga oo ku eegbartay xabada ugu dhacday cabirkaas waxaa lagu saari karaa in qof ilmaas la dhiraa lana miisaana lagu fariisiyo kursiga ay fididay maahan wax aan iska maawla awalanayo ee waa baaritaan noociisa oo kala caalamka hore loo adeegsaday marka intaas jawaab loo helo ayaa laga shaqeyn karaa si cadaaladna lagu heli karaa marxuumadda dilkeeda loona xaqiijin karaa inuu u sugan yahay amniga garoonka kan hoolka doorashada iyo shirarka waaweyn ee la isku halleyn karay halkaas ka dhacay iyo hadalkiisa ku soo xiray Yuusuf Garaad geesta kalena Taabid waxa uu sheegay inay muhiim tahay in jawaab waafi ah loo helo saddex su'aal oo ku saabsan dilka almaas waxaana uu ku kala sheegay yaa dilay almaas halkee ayay maraysaa baaristu xerada xalana oo amnigeeda si buuxda gacanta ay waayaan ciidamada amnisom warbixin hordhaca ma ka soo saareen ayaga soo baaritaan madax bannaan ma sameeyeen Taabid waxa uu sidoo kale yiri jawaabaha su'aalaha kore waxay tahay in diiradda aynu saarno kaadalkeedu aanan marnaba xaaladda taagan nagala weecin ogow shacabii masuulba haddii aad ogolaatid in ka hadalka wax xaq ah la weeciyo nolosha waa silsilad marnaba murugada dars la noqonaysa ay haasugin maalinta ay ku hoostaal maanta ayaad kartaa inaad xaq ah murunta sheegtid waya wararkaas marka aynu ka baxnana madaxa xafiiska Britney Hargeysta Stuart Brown ayaa sheegay inuu aad ugu walaacsan yahay xariga ka dhanka xubnaha xisbiyada mucaaradka Somaliland Brown ayaa xukuumadda Muuse Biixi ku tartarsiyay
inay si degdeg ah xurriyadooda ugu soo celiso siyaasiyiinta lagu xiray howlgallada ay haatan wadaan ciidamada ammaanka. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa inay dacwad ku soo eegto ama sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku soo deysa, ayuu ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa shaqsiga ee Twitterka. Dhinaca kale, Baroon ayaa ku tartarsiiyey xisbiyada inay xaqiijiyaan qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka oo shan jeer baaqday. Dhinacyada waxaan ku boorinaynaa wada xaajood iyo inay xaqiijiyaan inay ka go'an tahay qabsoomidda doorashooyinka iyadoo aysan dhicin dib u dhac kale, ayuu hadalkiisa ku daray. Bisha November 17-keeda booliska Soomaaliland waxay xabsiga u taxaabeen Qadar Xuseen Cabdi Xoogeeye xisbiga Wadani, Barqad Jaamac Batuun afhayeenkii xisbigan iyo xubno kale. Wadani ayaa xisbiga mucaaradka ee ugu weyn Soomaaliland, kaasoo kaalinta labaad galay doorashadii madaxtooyada ee ka dambeysay isla markaana uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Cirro. Ugu dambeyntiina, wasiirka arrimaha gudaha Turkiga Suleyman Soylu ayaa shaaciyey in gacanta ay ku dhigeen mid ka mid ah saraakiishii ugu muhiimsanayd kooxda khilaafaadka Islaamka isku magacaawday Daacish. Sargaalka lqabto lagu magacaabo Yuusuf Xuba ayaa kooxda Daacish u qaabilsanaa samaynta bambaanooyinka iyo tababarada si loo sameeyo, waxaana laga soo qabtay magaalooyinka waqooyiga Suuriya ku taala Asas. Wasiirka la hadlaya wargeyska Maalinlaha ee Alxuriya waxa uu sheegay in ninka lqabto magiciisa kooxda uu ku sheegay Abu Jahadeen Nasri Al Cubeydi loo haysto inuu ka dambeeyey 20 weerar oo daafaca caalamka ka dhacay, islamarkaana waa ninkii mas-uulka ka ahaa tababarka dhalinyarada isqarxisa. Ciidamada Mareykanka ayaa howlgal ay ka sameeyeen gudaha Ciraaq waxay ku dileen hogaamiyaha kooxda Daacish Baqdaad bishii hore. Gudaan daawad yaalwaan nageynta warkii aad ku maashantiin. Sida wararkeena aad ula socotaan nabadgelyo.